kalfadhigii 44-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shirgudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Seelici ayaa maanta lagu ansixiyay siyaasadda qaran ee shaqo carbinta waxaana warbixin lagaga dhageystay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Soomaaliland ugu horeyn waxaa golaha warbixin la xiriiray amniga dalka ka jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane maxamed kaayn axmed oo ku dheeraday xaaladda guud ee nabadgelyada dalka sidoo kale waxaa goluhu dood dheer iyo falanqeyn ka yeeshay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha raidka ee xeel lambar 1024 oo mar kale loo ballamay ansixintiisa waxaanu goluhu ansixiyay siyaasadda qaran ee shaqo carbinta oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland ugu dambeyntiina waxaa golaha lagu soo bandhigay hirgelinta nidaamka wax wada lahaanshaha dawladda iyo shacabka public private partnership waxaana goluhu u saaray guddi soo diyaarisa arrintaasi Axmed Sagi Daahir Xasan warbaahinta qaranka qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa